الحين مانتا جمعة بيشو نايتا بيشي سقال بيشي لحد لبدك نيت تطبيق طبعاً هي ده أراها ومجا يقولوا صوغا بيلا يرادة American Relief Agency for the Horn of Africa وفردي جيجو يهي مينيسوتا وحي سيدي عادة وحيد لا بقولوا قويسك قايبين إيسا راشن كير ربادان تا سيوغو فايديستان دادك مساكين تاكون نول قبل كاودل هي ده ما همر كيوغو هريسي ay raashin soo gaarsiiso dadka ku nool degmada Boorama waa sanadkii 4aad ee isku xiga ee dadka badan 300 400 500 oo qoys ay soo gaarsiiso raashin kara badan sideen wada ognahay sanadkan gobolada dalka oo dhan oo waliba u badan bariga waxa ku dhufatay abaar aad u baahsan qofkii haystay 100 neef wuxuu haystaa 10 neef qofkii haystay 500 oo neefna wuxuu haystaa 100 neef runtii waxaan u dhawaan ka soo qaybinay hal container oo bariiska nafaqada caruurta ah oo qiimihiisu ku fadhiya $400,000 gobolka Sanaag degmada Ceeri Gaabo degmada UB hadaf Timo Karin iyo 6 degmo oo kale halka ka mid ah waxa ka faa'iideystay 1,200 oo qoys runtii waxaan leenahay markasta hay'adda araha tacabka iyo dadaalka aad soo gelisiin dad aydan garanaynin oo magaca muslimka guud inaad wadaagtiin aad baad u mahadsantihiin waanu gaarsiinay waxaad noo soo dhiibtiin kuma filna intani waxay naga sugayaan in ka badan waxa halkan jooga xogeeyay gobolka runtii gobolka Awdal si gaar ah hay'addu la shaqeysaa dhawaan isla wiigani waxaan ka soo qaybin doonaa degmada Boon degmada Xariirad Seelac Abdul Qadir iyo eeriyada xeebta oo dhan isla bariiskii nafaqadaan ka soo qaybin doonaa waxaan rabnaa inay recovery dadku qaataan ay ku soo noqdaan sidoodii hore maadaama roobkii noo da'ay ay xoolooyii dhaqan karaan beerihii ay qodan karaan waxa isla hadda socda oo la qaybinaya medical supply qalabkii caafimaadka oo la siinayo ilaa 6 dhaqtar si caafimaadka iyo daryeelka umada looga shaqeeyo waxa ayagna socdo hadda la qaybinaya higher education bookiski buugti waxbarashada jaamacadaha sare iyo kuwii secondaryga sanadka 2017 ka bishii lixaad maraya ugu yaraan waa mashruucii 7aad ee consecutive ee wiig iyo bilbil u dhaxeeyaan ee hay'addu ay ka fulinayso gobolada dalka oo dhan buu hoolle wax ka dilaacay shuban biyood waxaan u gaarsiinay dawooyinkii iyo qalabkii kale ee nafaqada ay soo celinay oo ilaa lacag ku dhawshan $1,000 lagu gaarsiiyay maanta allah ka dulqaaday barcan waxa ka jira shuban biyood waxaan aad u mahadnaqaynaa program director-ka hay'adda maxamed sheekh umar oo runtii nin tacab iyo dadaal iyo aad u badan iyo cid kasta oo fundraising-ka iyo project lobbying-ka ka qayb qaadata si dadka ugu soo gaarsiiyaan inta aan sheegay in ka badan hay'addu waxay ka qabatay Soomaaliya muqdisho ay ka qabatay waxay ka qabatay Kenya iyo Ethiopia ay ka qabatay waxay ka qabatay Suudaan iyo South Sudan ay ka qabatay iyo dadka Eritrea-ka ka soo qaxa ee u qaxa dhinaca Suudaan waa dad contribution dad ka yimid weeyaan muslimiin oo muslimiina ma heesha hay'addu mashruuca waaweyn oo USAID iyo wadamo fangareeyaan laakiin dad muhsiniin oo walaalihiin oo idinka idin la mid ah ayaa lacagaha la baxa waxaan ku dhiirigelinaa dadka reer Soomaaliland ee dhaqaalaha haysta inay igna sida ula baxaan oo dadku wax gaarsiiyaan waxaan u mahadnaqaynaa daaraha ee deeqdan macallimada soo gaarsiisay ee magaalada Saadad ka dhigta ay abaaraha iyo dhibaatooyinka ku dhacday ee soo gaarsiisay ayaa u mahadnaqaynaa boqol ilaahayna inuu jisaayay oo marad ka siiyo xasanad farabadan keenay ilaahayna oo bariyay inta innaga la imrigeena ilaahay inuu dheerayo inta noo soo dirtay iyo kuwa noo soo deeqday iyo kuwa na siiyey inta waa mahadnaqaynaa sonkorta bariiska saliidda timirta liinta inta siiyey waa mahadnaqaynaa waxaan mahadiskeena ilaahay waxaan u mahadnaqaynaa aayadani noogu soo taadashay bisha rabaadan ee kariimka deeqda ay noo soo fidisay na soo gaarsiisan balaayaan mahadnaqaynaa ilaahay u mahadnaqaynaa midda labaad ee dadweynaha masaakiinta loogu talagalay way helay maanta daqiiqdii bariiskii iyo sonkorti iyo wixii loogu talagalay ay tuutaa kusoo mareen ilaahay maana mahadla iyagana mahadnaqaynaa
الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إلهي مهلا سبحانه وتعالى أنا أقول كهلا يا أفكا ما ملك قبل كأفضل أما كهلا يا أفكا برسا كقبل كأفضل وحنا مهلا يا هي أدن سلامي جاء هي أراها ورنت يا هي أد كشق كشق يسقيس كأفريقيا هولا بظن رنت كهاي سا سومالي لان أو ما ذحكي هي أحمد حسن أدن رنت هي أدني وح بظن بي أيه ترتاع قبل كا أفضل إيه جودهان سومالي لان بقى waqtiyada rabadaan to kale waxaan ka baranay in ay dadka baahan ay soo gaarsiiso cunto maanta waxa lagu qaybinaya cunto ka kooban bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid iyo liin iyo timir runtii insha Allah taala waxaan ka rajaynaynaa inay hay'ad soo celin doonto runtii abaarin ay ka qayb qaadatay hay'adda mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayna